acusando, no. Thank you.
رابا ان امده الصوماليه اركان ان دستوركينا البربريايو شرع درن لو شقينايو ان اركان رابا نيكي هور وسيرد او ان اغنها او فريستمان نمحوها رغي كراستو دي اونياش فد نلانياش كراستي وا هو دكا وسيرد كاها ان كل عقتو دحاي او ها ود ماليه دكاها او وزير دولياش كاها او دلك دحاي واي اني دحاني مرات ربان وانا كدينينا دلك لا دحو هادانا هي غولها شعبك وحان او تاغناي تاغيرده امه الصوماليه تاغيرده abkasoo taageerada dawladdeena barakeysan waxaan garab taaganahay madaxweynayaasha ee koonfur galbeed galmudug hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka banaadir madaxweynaheena uu hoggaaminayo iyo ra'iisul wasaaraha sharafta leh ayaan garab taaganahay sharci darro wadanka lagu hoggaamin karo lagu mana shaqeyn karo in umadan ay aragto dadka wixii ka dhacay galmudug waa ogeydeen doorashadeedii diyaaradaha lagu keenay iyo xildhibaan ku noqdaan tan sidii rabaan isbaa u dhigtaan waxaan baryaya saxaafadda inay soo socotana insha allah umada soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed ciidanka soomaaliyeed waxa la rabaa in istaagaan oo dalkooda garab istaagaan meel walba ay joogaan waxaan ognahay in 15,000 doolar akaanadooda ku soo dhacdo walaal shisheeye ay soo siiyaan lagamana yeelayo mar dambe corruption soomaaliya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim saxaafad maanta markhaatibaa ka ahaydeen xildhibaano maanta waxaan maqli jiray baro isbaaro waa soo gudubnay laakiin baarlamaanka maanta ka dhacday meeshii ay fariisan jireen nidaamiyayaasha baarlamaanka kala hagi jiray habsamidiisa in maanta isbaaro loo dhigtay oo ay fariisteen nimanka ay ka warantay xildhibaanadii iga horreysay ay ka dhawaajisay qaabkay yihiin iyo ujeedadoodu run ahaantii waxa weeyaan dadkaas waa dadkii horay wada u ahaa markay wasiiro waayeenna waashay dalka soomaaliya shacabka soomaaliya foodo iyo dhibaato iyo burbur iyo dagaal sokeeye waa ka soo daaleen baarlamaanku waa sharciyadii dalka sharciga in la ilaaliyo ay ahayd sharci jabin ayaa la sameeyey dhan walba say u sharaxday ubaxtaaliin sharcigii doorashada waxaan ku saxnay heshiiskii doorashada dhuusamareeb waxaa lagu ansixiyey labada golo oo wada fadhiya guddoomiyaheenna aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka saxii ku qoran saxaafad baa tiin waa ka warqabtiin warqadihii soo baxay intaas intuu tanasul madaxweynaha sameeyey waa ogtiin marka foodo iyo maaragtay baarlamaanka in la joojiyo shaqo joojin lagu sameeyo ayaa maanta dhacday isbaaro baarlamaanka isbaaro asalaamu calaykum waraxmatullahi bismillaahi raxmaani raxiim wixii la odhan lahaa waa la yidhi waxaan rabaa inaan laba kelmood ku darsado oo aan aada u adkeeyo saxaafadda maanta waa u jeedeen inaan golahaasa soo gelin wax ciidana idinkana waxaan idin leeyahay ka run sheega waxaa aragteen iyo waxaa maqasheenba ka run sheega waxa weeye waa dad horumarka dalka diidan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee dhismay diidan waa dadkii u bartay dalka inay dhacaan waa dadkii u bartay dalka gurtaan waa dadkii u bartay isbaarada oo weli isbaaradii wada waxaan leeyahay soomaaliya waa shacabkow dadkaihiinka ee kuraastiina ku fadhiya waxaan leeyahay qaraarac laguma dhuo
iyo toban qof u xidmi maayo maanku inshaallaa bismillaahi kariim waxaan leeyahay horaa loo soconaya isbaarana way dhammaatay la qabsada war la qabsada intaa taqaaneen way dhaaftashay halkaa ku ogeydeen waa laga gudbay toosa saan leeyahay halkaa ku ogeydeen waa laga gudbay sheekadu intaa taqaaneen way dhaaftay waxaan leeyahay indhihiina fura la qabsada hawshu siday u socoto asalaamu calaykum bismillaah waxa aad looga xumaadaa maanta in qoliyi shacabka dhexdiisa ay niman dayaal ah oo darsi dana shisheeya kakaala ee baarlamaankii ayagoo xiana ah ay isku dayeen inay xiraan doonka si nimankaas shucuudii ku duntan laga abaamaro loo mariyo xeerarkii baarlamaanka u yaalay ee muxuu ahaa lagu qaado xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalo sidoo kale waxaan u sheegayaa xildhibaanada kale inay ku quus qaataan xeer hoosaadkaas baa dadka kala saaraya waa dad dowladnimada diidan waa dad imaaraad iyo dana shisheeye iyo ay kalkaalayaan nabaddii diidan horumarkii diidan dowladnimada diidan dalkaas madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay ku joogaan sharciyad ay saxiixeen labada gole iyo muxuu ahaayo madaxweynahan uu saxiixay bay ku joogaan haddii uusan sharci jirinna wax walba ay ansixiyeen sharci may noqdeen waa taa aragtaan wax walbo inay sharcigiisii ay ku socdaan ilaa iyo haddana ay shaqaynayaan hay-adihii dastuuriga ahaa ilaa hay-ad kastana hay-addii ay bedeli lahayd timaado dalkan kama tegayno kamana tegayaan madaxweynaha ma tegayo guddoonka ma tegayo intoo dhan ma tegayaan baarlamaankana baarlamaan jir u ahaanayaa hadday nimanka maamul goboleedyada ah ee wanaagga wada haddii ay maamul goboleedyada maqan ay ku waafaqi waayaan waxaan ummadda soomaaliyeed u rajaynayaa inay nagu waafaqaan wax allaale wixii baarlamaanka soo saaro ummadda soomaaliyeed waxa keliya ay ka dhursugayso ay sugayso waa baarlamaankaas insha allahu tacaala haddii kulanka loo fadhiyo madaxweynaha muddo badan buu samray horumaridka uu qabtay waa la arkaa wax walba wanaag uu qabtay waa la arkaa inta dulqaadkiis la egyaa ummadda soomaaliyeed uu u sabray waa la arkaa waxaa u sheegaya ummadda soomaaliyeed tanaasulaad badan baa loo muujiyey labada maamul goboleed ee maqan xildhibaanada ay hadda soo direenna waxaa dhibaatadaas maanta geysanaya a aragtaan ee golihii ummadda shacabka soomaaliyeed ee doorteen soo xiraya waxa weeye labadaa xildhibaan iyo intaa yare kooban ee tobanka gaarien dadka aan tobanka gaarienna looma joojin doono xeer hoosaadka baa la marin doonaa insha allahu tacaala inta ka dambaysaay ku quus qaata saas baa idiin sheegayaa labadaa maamul goboleed ee meesha ka maqanna hadday dadka soo raaci waayaan waxaa go'aan ka qaadan doona biidnillaahi alkariim baarlamaanka labadiisa gole si guud iyo si gaarba waxaa ugu sheegayaa ayagana inay dadka soo raacaan haddaysan soo raacin baarlamaankaas wuxuu awalba ansixiyey uu wuxiyey dalka inuu aado qofii cod middaan doorasho dadbanna ayagaa keenay ayagii baana ku heshay si gaara labada maamul goboleed ee hadda maqan waxaa u sheegayaa isku dirka ee golaha ka wada haddaysan joojin ay shaqada ay wadaan aysan joojin in muxuu ahaayo baarlamaanka uu go'aan ka qaadan doono dalkana ummadda shacabka soomaaliyeed gacantooda lagu celin doono doorashada dalkana uu aadi doono qofii cod insha allahu tacaala aad baa u mahadsantihiin dhammaan miidiyaana waxaa ka codsanaya wixii meesha ka dhacay inay runta ka sheegaan